وهابينكان استري جوان ما كوك غادا ان اد مغا اباه ي مغا اوغي ميل كلا جليس يعني ما جلين كرا يو وان اوغي ميشان كايمي لكن ما كان وحا داوني قرون دن او داوني سو فديدا ايا ان يري و خو كليهي او رير نفتي نغا ولا idinka awowayaashin waxba ma aqoon been bay idin sha wa abayaashin ma aqoon meesha ka yimaadeen iyo nasabiyadooda saabka la garaacayo inan reer burcaba isheen weydi inan reer burcool ka asas magaciidi ma xusuusto ayay isheen kari weydi ina taasi waxay garan weyday quruunta dhan ee joogtay waqooyi ee inay ka yirsadaan nasabiyadoodii ugu ciyaaraya saabka u garaacay ka war inantii waxa lagu yiri waa la soo maagay wala ayinantii inantii oo cabanaysa waa daawateenole dadkii aan u doodayeen dadkii aabahay ugu yiri waxba ma aqoonin oo nasabay waxba ma kala garin oo awowgay caawe awowgaygi afraad caayay ayay caawan bay ahay buku caawan bay waxba ma garin look at this dadkan kala gaasiyay awowayaashoodii aabayaashood baa lagu yiri they are awan they don't know where they came from but in a year back I know where you come from look at this once way ma tudu may digaysanay intii aan fikiray ordinary and digaysay uma doonay inaan dulmaro in ay yaro suuudi iyo immigration ka shaqay ayay niman u tagen waxay raan shahaado nasi aanu aqoonsan shaqsan inuu birahashna haa in aya wa afar iyo saddex jir inaan immigration ka shaqaya ma aha anthropologist ma aha archaeologist ma aha historian immigration ka shaqay waa shan iyo saddex jir waa quruun tayadii cilmiga baranayni mid diiniyana iyo mid maadiyana boqolaal ka sanadood ee PhD yada lahayd ayay shahaado u soo siiyay oo yiri kama shaqeeyo isagu anthropology iyo waxa kama shaqeeyo ayay yiraahdeen shahaado na soo siiyay wuxuu noo cadeeyay in shaqo saxaq u yahay Haashim look at you adeen maanta ma helay horo maanu haysanin bilayeen in awdar iyo samro bal waxa fiir waxa kale yihiin anagu awdal baan nacnahay laakiin samroon ma nacnay say u kala qaadis awdal say u kala qaadis SSC iyo bahanta iyo faqashin say u kala qaadis buldan iyo darshish leeyo bahalkii kaska qabo iyo leel kasta say u kala qaadis ayaan liya saacad iyo galmud say u kala qaadis iyo marxaanka lid waxayna taagan yihiin aqal xumadooda baaliday ee dhimatay ee cunsuriyadda ku jirto waxay taagan yihiin isaaq iyo Soomaalna waa isku bal waxa idin qof gar yaqaan ma jiro bal waxa isqaba hadda mufuul ahaan mid aan qoliyan awdal wuxuu waan isaaq nacayb korbaan isoo saaray hadda daawada haamuu aran mu aran hadda ila soo raada markaa meega ka baxo kor ka daawo laakiin eeg uu ka qaadaya wuxuu rabaa inuu divide and rule ku sameeyo waxay saan cadaha ka barteen oo uu kala qaado awdal iyo samaroon iyo ciise ma kala qaadi kartid waa uliya diirkeed waa magac iyo dadkii waa dhul iyo deegan bal Soomaaliya iyo Soomaali kala qaad ina dad in Soomaaliya oo dalkii maxaa dal ah dad dhul inta cirka ay ka xukumaan ee hawadooda calankooda dawladda iyo hay'adaha kala duwan ba Soomaaliya isku ma kala qaadi karta qowmiga Soomaaliga ah iyo dalweynaha Soomaali ma kala qaadi waa baad kala qaadi sabarme dila iyo awdal iyo salal iyo qahya sayla iyo awdal maxaa kala qaadi inaad dhimaa iyo gabiile inaad dila aragta shoonaynin aqaligu ku dhawaaday hayt ku baxtiyay waa baad kala qaadi sa arso waxa ka inta soo qabsatay halka yidi albalaas Itoobiya dhulka Soomaali Itoobiya dhulka way naga qaadatay qofka dafirayna waa qof wala qofka waxa ku sheegayna been buu ku sheegay ala kulli hal waxa weey Soomaalilan sharaxaan ku sheegay bay leedahay adiga qalad lagaaga daabiyay laakin xamad uu ku kaaga xamad uu waxa leedahay 1960 Soomaali waxa rubka qaadan gold ingiriiska saas aad leedahay aan ikadi ay ka qotayna gelinina oo kaadi ma baxay badan baa jawaad Hassan aan ma toota wuxuu rabaa meel ku baxsado rabaa anigu meel laga baxsado ma hayo moogta Hassan aan sheedo dir wabuu kibriya qadir wabuu jiraa malolo ikadi markaa tabta ma aragtay markaa tabta ma aragtay geed lama cuskaday suksuk malolo toota gelinisa hay adiga iyo dhalinyarta kula mid ha ma inaga isfahmayne intood fariisato inaad fikirto oo tirado waxan madaxa laygu akhriyo sidoo kale laygu akhriyay marunba mise waa been waxan gaalada idhaahdeen critical thinking bal iswaydii waxan malaha dadku ugu nacabiyeen anaa ku sheegayba may ma beenba waxan laygu akhriyay marunba ma beenba library de tag akhri oo waxa tirada dadkan waxan ay sheegeen marunba aniga xitaa rumaysanin qof kale rumaysanin waxan lay sheegay ma beenba Soomaali 100 sano koor maxay ahaan jirtay 300 sano koor maxay ahaan jirtay 100 iyo kun sano maxay ahaan jirtay ninkii noo yimid ingiriiska dad reer miyiga ah oo dhaqtay berilay oo ka dhaqay ninkii noo sameeyay xuduudaha ninkii Itoobiya noo xagga waqooyiga abuuray ee moogtaha in minilik 1897 kii la shiray qusul buha wuxuu joogay qaahira ingiriiska amar soo siiyay lady tag at sababa minin digla saxayo si ayna mahadigii ka jiray muxuu ahaayeen Suudaan Soomaalidu taageerin in waxaanu jeedaa minin la kaano u taageerin in
موقتهاي نوكا انت الى بدو قصدين منلك نكاسي نوسني قسل بوها وحو هاللو الليفل الاسكام مسكين بوها على كل حال قلضونا قعنتي سكب بحضو مارين ويو بين كستو وشيك ترين اي صوحرد ايو وحو لها ان هدي انا وغان لها انا اساس تهاي ايو وساسين وحوين كفاشرنا ايو وحبين نقوين لكن من بلو الا احد حاد وحو قعنتي كل ترو انا سواح صحا اهي ايو اغان مركا كاهن بهاشي بعادي دبولك إن يربو كني عابي إن يربان أورانكرا أيو دبولك سي أغي رسكي شاقينا إنايسان وحاني وحسعونا يأهين مركا وحاين ودانا صومالي ماما مولادا ينوال بقرغي سينو سيقارة أهجاك سيدو ميسي دولد نمدا صوماليات ييني نقود دي نقود صوقان تاسا دانتو نبجر قفت إذا انتا لأيقو دن لحظيس عمرقا جوبت دولدنا ما أرق صوماليات وحكن ليلة دو وح أي ترتانا ما أرق لكن هادانا وحان أغاهي مانتا إنا أباهنا إنا أباهنا هاي دولد صوماليا دو قود له وقف عدالة دا إلهي سبحانه وتعالى هقان إنا أغدقو أيان أباهنا ما ملبان شوغان نبضا بلايا ولغ إلهي نتسن وحوا برانيي وانا شقيي وانا شقينا أيا لابدا قلنو مانتا هركانا شوغان شقان كتير عنشور بحية توسانا هادانا ساسويت هاي ما ملكا أنا ما ملكا يغايس أيا وحان دونيا دولد صوماليا دو قود له إنتا الناس ومركا وحبا اسمينا يالنين haddii qof walba intuu gurigiisa dib ugu noqdo oo dadkiisa la shiro jeebka wax ku soo gashado rabitaan ah oo doonis ah oo dadkiisa u soo dhiibeen oo ah geeljira geela waa wada jira waana kala jira anaga waxaan iska leh gobolkanaga yaanu saas iyo saas iyo saas Soomaalinimana waa doonina si hoose in wax loo soo bilaabo ilaa iyo caarak wax la qurxiyo aqligaas Ilaahay ugu soo duubo taasi taas weey tan labaad da waxa heed imiyo maanta waxaan lagu qabsaday inaannu anagu harti ah bidman iyo rehabilitation kuna waa maxay waa runta either sida diintu sheegtay way jirtaa dad aan arkayo oo aan arkaynin maqlayo oo aan maqlayn haddana laakiin su'aal adeer su'aal halka miyeyna u quba ka qabanayeen kuwa dadkan sidaan u galay ee dadkan duleeyay ee maanta halkan gaarsiyay ee adiga markaad maanta hadashay war waxaan igu qaldan yahay ee waxan baasaxan atiraada iyo xamud maashe markuu hadlo oo yiraahdo waxaan way qaldan yihiin cadawga koobaad iyo kalabaad iyo saddexaad u yahay maxaa dadkan sameeyna meena kuwaasi hayn in maareeyo maxay hadal la beegsado harta kale anigu waa kuwan beegsan jiray laakiin maxay abuureen waxay abuureen dhalinyaradii ayay abuurteen way ka dhaadhacsadeen meel bay ku xidheen dhalinyaradaasi markaa adigu iyagiiba gaari maysid ba waxa isku xiiqaysaan dhalinyaro yar yar oo beenta inta laga buuxiyo lagu xiray oo mental sickness oo hayo waayo hadii been iyo naceyb lagugu akhriyo aan history aan jirin hadii lagugu xiro oo waxaan jirin ba lagu abuuro maxaa kugu dhacaya ilaa wixii ma jiraan wax weyn waa brain damage baa kugu dhacaya physically iyo psychologically ayaa damage kugu dhacaya marka kuwaas horta ka hor imanayaba waana dhaafaynimba maba dhaafaysiba laakiin anagu muddo badan baa sheegi jiray dhalinyaradan cidda damage ka gaarsiinaysa ee dilaysa hadday caawa garanayaan oo ay noloshooda halkii ku dambaysay magacoodii iyo sharaftoodii iyo qadari adduunka bil aadan sharafta ayaa bil aadan ku la nool yahay hadii sharafta laga qaado ma noolid taariikhdoodii aqligoodii baa lagu ciyaaray dadkii la jaarka ahaa dadkii helu cilmiga ahaa helu aqliga ahaa waxa loo tusay dadan aqli wajirin baa dad walwaalan baa loo tusay dadkii la noolaa ilaa laga rogay dunidana way la noolaanayaan xidid iyo sodog iyo siday soo haanayaan maanta maxaa loo tusay dadan caadi baa ahayn oo miyir qabi baa loo tusay yaa u tusay kuwa ku sameeyay waa kuwa xukun waa kuwa imujinahay oo moogtahay waqtigu dheeraaday maanahay dhalinyar cimrigoodu dheeraaday maanahay oon ku soo noqonitaa tii hore haddaan usoo noqdo qof iyo qofa nacibe ma jiro saasaan usoo kornay waxaan examble inaga soo qaadayaa soomaalidu sida isku jeclayd waaba aan tegay muxuu ahaa dalka ingiriiska meel north wales baan ku horreeyey aan tegay dabeetana markii dambena manchester baan jaamacad soo galay calaa kulli xaal kaar baan iibsan jiray tareenka ingiriiska tareenada aad ugu fara badan marka meesha Soomaali la igu sheego waan tagi jiray qofka yani dhalinyartii marka aan dhulka ku joognay meesha Soomaali la noogu sheego intaan socono tareenada raacno oo kulba meel ku bedelno yaan u tagi jirnay qofka aan u tagayno de telefoonada dhulka jiro de landlines kaasa jira nama garanayo Soomaali mu noo garanay uu soo dhaweynaya wayna soo dhaweynayaan bulshada soo dhan baan wada jecel iyakii baan jecelnahay ma kala qaloonayno qabiil shaqadayada ma ahayn saasama soo kornay marka calaaxin kullu waxaan kaaga wadaa qofka bili aadanka yani nacaybku sida gabadhaasi bay sheegayso waa cudur weyn run ahaantii waayo waxa nacaybkani aduu dib kugu noqonaya gabadh baan xasuustaa ka hadlaysay waa magaalada Boston oo xagga psychology-ga baratay dad bilaha hadlaysay waxay ku lahayd
هدي أنا قف نعبتها هاي والنعيب كقف كا نعبتها مركز تكف فكر توقف كاس قف كاس يسرق حكومة مسكح لها قف كاس يسرق حكومة حرمتي ويفر يلا بعدين كساعد وتسجبي سا قف كاس إنه ورب كوهن بالغيابة الدليل هو النعبة ليس أديك بسجوبة أي وقت أيون مركز قبل داسي لكل يقوم ولا يسكية أو ليس حويا قبل داسي واحد هاي هدو قف كن عبية هاي ويعدلي هاي قف بان عبا هاي قف كوحمية ليس أديك وحسية هاي ويهت قالوا واحد تري قف كي بعد إمباور غرنسا أو ذا وود سينسا ويو قف كاس عند مسكح هذا الحكومة وادين أفرت كساعات كفكرة هي لقف كاس هاي نعب مركز واحد هذا هدي دوني سين النولاتو صفي عن النولاتو This is difference between civilized and uncivilized. This is a difference between that 1700 key and Lashigania, India, your American, and Wahudirichine, your dad will go on a civilization, Haisanin, your empire, and Haisanin, Medoni, and Hadaka Wuhemeo, like Runta, your Wahan Tarik, the Hialik, a dad by Lugudemeye, and Odal Yohiabaha, Tarik Nin or 2005. Please so Akhri again. أو وحرونا كان أما نو كان بروف أنو كان واحد 2005 لقري وعند جنة هاي ماشى أنا كهوطن كان دسمين ومسكي وما سنت هاي هرت مارك أي غوفانو وحياش كوشي أول متي إذا أول المارك ها ما يولا وحياش كوشي جو حواي أول على فعلي ماي سكس غوفانو هل من اللي جيسو وحياش بقر وسك ماي هذا اللي يربط هاي ديبيا هذا هذا اللي ما هل من سك أنا فلنا حني وأدوقة كوس عنك. رحين. ها هالمرسك. كوفانو ولا ما أنتي ذاتك يقول ياش إساق جنس أتكسو فريد شرنا إنتي سو قلان إني دهان أنا جو ديجين كهجنا شيكتان ودهان أنا جو واحد سنين أنا جو حكمه. أولوجوتشيس شيسو. ووح عادي عكسبتي يوح عادي عقب شيء. أنا هاي بقر كوف. أنا وكان سلبي ديجين كهجنا. وحران لكن هالوح بأكده هيا. نينك الرج. إن الإنوس عيلو وح كدر المشرثو أنا وح كدي لها أنت عملها أنا كهليسين أو أذوز دفاعي سيدت كان فرصة سين لحد دت كاجي ديان كاج أنا هذي أنا كرنيو أنا نحيد الإيتها وح كدي لها إن هذير ماذا نحيد كورنا والله وبلا ترى أنا حيد الله تهاي وح سمين سأكون شيء مصيبة كورنا هذه أذكى بدل ما أني الحمد لله فيني ما أني أنت جوسو بودين بقرو أنا سعشي ودي ها دقي دجان كهج أطور هذا استقبل كان خي مثي هذا اللي سو عدا اندرود أنا خي تبغى نعيب كرت كفر حقيقة كون دماني استقبل كون بات كون دماني ساس صعد إلى باشي سومالي دورته حبي يعني سكوب وربريج جنا أنا كمان كان رأي أوضل هاي رأي أوضل يا كسي تقو محيط البورسي أنسين نقول البورسي وأكسي تجي سومالي حاجة كلاك الجلية سومالي كسر نقول يا كسر إسلا يدي غرانتي بوريج يصير غرانت هوريج غرانت هيا نيو روبا كوشي يا موكتي هرتانو بيو وحنا امسنا هي حتى نعرفت صوت دمي وحنا انا قبيل من العرب قبيل الصوماليه من العرب لكن وحي الشمال لا نعب حيي مصبح نعب ونعب هاي تاسبير ماخ بور ما حتى واني غاديركي انت الصومال لا نعب ونعب هاي لكن قبيل من العرب انا ودي قبيل الصوماليه او اما الشمال لنا هذا اما الشمال لنا هذا اما الصوماليه هذا اما اثيوبيا هذا من العرب لكن احتمالا من نعب ونعب والله ما هذا البنك هاي يا كسر هذا تبص لي انا كنت قلين ومن بعي ومن بعي قبل الصومالي وانا رانا يوم نعب هاي يوم انت كرو ان قبيله نعب هي مثل اساس وحوي قبيل ده وحي قال ما تريم بقى انا واحد قبيلي جاي سبن تريم لكن احتمالا نعبني هو رنت كوش قالوا هذا نعبته حتى ادي نعب حتى قدر هذا الصومالي نعبته كفنو كبا سو قاد اني غوادي نعبت هي كبا سو قاد اني غوادي نعبت ها هذا سو بلا نعبت هذا سو بلا نعبت قال هذا تو ديبو كفنو قال ولي غبا تطلب لكن لكن هتنا عندنا من نعبي لكن قبيل انا ودي ولدي سو بلا نعدي نعب ونعب لكن قبيل الصوماليه محبيك ما قليل قبيل وحبسك ما هي نبا قرقرتو كلمه قليل سو بلا قف قف قبيل كان يا سو مارك قصه عاد انا مركا وحنا كنا كان انا هيا موقت لبا كلا كان انا هيا تو قالنا هذا اس خبصنا بس فهمي كرنا موقت waxa la isku haystaa wuxuu yeelanayaa deesaba bal aniga iyo Radwaan oo wiil isaaq ah oo bari jooga maxaan isku xuduud nooma dhaxayso geel iyagu waxa weeyay ee salaan baan ka dhaxaysay isma arkaan rag tolo tolnimo iyo gacalimo mooyaan wax kale oo naga maxaan ku nacayaa maxay tahay tolnimo maxay weydiin Radwaan ني ورت ني من كان وردتك ولا والي كرا سو ما اوغيدن دكا ولا قف عادي هالقريبه كرا لا تصالو كلي الشباب وجمياشودو
asoo raacisanayo guriga dhisanayo adduunyadan baashaalaya buu dhalinyaro yar oo Soomaali intuu mid doho ka dhaadhicin in ay ku orday saxriyaan Soomaawi marka dadka waa la wali karaya maadaama nin adiga caadi oo binaadan oo kale intuu ku yimid oo ka dhaadhicin asqaxiso asaguna caadi u soo joogo oo adka yeeshay iska ka hormariyo ee macnaheedu waxa waaye qolayinkan dhalinyaradan isaad horta run baa fiican let us be honest mokte yani in an extent waa lagu taraxtagay waxyaalo badan oo fabricated oo been oo balaayin kaar ku dhacday oo sheekeyeen mokte marka way ayagu wixii baa inta qaateen bay waxay noqdeen radical extreme of far right extremist way noqdeen mukti bini aadan hataa allan dhexmari karta hataa maahan mukti de waxaan ka hadlay kuwa social media isticmaala laakiin dad bulshada caadi ah dad caadi wanaagsan ma sha Allah laakiin qolada far right horta waxa jirta organization within the isaac community iyo dawladda inta tiga ku jirta ba jirta oo within the dadka ku dhex jira laakiin the organization which is a very waxa weeye extremist group oo qatar ah alla wax ka maqan yahay raadiga baad garanayeen 90 cabashay dhibaato wada moqti iyo hadda odayaasha oo yashay way dadaleen ama istamarada iyo gumeys iyo balaayi iyo waxa soo baxeen dhowr iyo istaad ka soo dagaalamayeen inay ka baxaan mustamaradihii iyo gumeysi markii dambana dadkii miy siyaasinta iyo waxba ka sameeyay walaal waxba ka qaldamay marka dadkaasi dadaal bay sameeyeen dadkii hore inkastoo de fikirkoodu uu socon waayo Soomaali weyn ay socon weeyday oo Ethiopia ay dagaal lagu qaaday oo la dirirba la gaaray oo marka qaar ka dadka horeena aad sabab gaarnahay wadan qabsada adduunka come on give me common sense tonight wadan ma qabsado adduunka ma oqola wadamada xoog weyn la mooyaan marka dadkaasi waxay ahaayeen dad dadaalaya aan waaqicna uu ka duwanaa waaqac jirada qabrigaas ee ingiriis iyo talyaani iyo faransiis bilaa jirtimoqt marka dadku ay iska qaadan waxan oo ay xor noqdaan oo ay noolaadaan oo dawlad samaysaan adduunka dad moqti dadaalay moqti dadkaasi sharaf ilaahay laakiin taa ka dhicisooday way dhakiide hawshii aad ugaalkay martay ee julaykoodii wanaagsan dawladda iyo forum garanay jamhuuriyadda Soomaalida dawati socon weeyday 9 sano waatiin club dhacay xamsi siyaasad barwada ki qabsaday malolo taariikh kale aanu kamaan hadlay malolo aanu waa idin soo socda war eerda ilmaada riya war ninka su'aalbaan waydiinay maadiisay halkaas waa ku deynay suksuug waa ku deynay ikadi raqbada aan ku socdo wani loobayay suba saaqiya ikadi walaashay waxaan hadlin baa joogo aqoonyan badan bay inay usii daabu ku yira si daaban ku yira ikadi meenad maqlayno tamaanadi maqlayno taa is maqlo ilmaada riya ek aniga su'aashaydu waxay ahayd su'aashaygu waxay reference waxaan ugu noqonayaa boqor buur iska dhaafa wax kale imika malool sheekh laba sheekh ku saddex wada ek mar wuxuu kuleeyahay ninka Soomaali laan naceebi anagu naceeb yahay okay Soomaaliland la cirka kama iimaana dhulka kama iimaana xeeray ku abtirsataa lama su'aalood istaray yalla dibin dafano laakin de halboorkii iyo meeti Soomaaliyeed ayaa inala jooga weyn ka faa'iideysaa weyn dooda u qaybinaa waa in horta kelmadda meesha laga saarayaan kelmadda asuuleysana ma aha kelmadda xigmad ku jirtana ma aha an ka saarno dadku sidoo inay kala qaybsan way moognahay iyagu waxay cabiyeen yahay ka sheegay laakiin waxa hordhiga bay qofka hadla haad ka tiri halka qof laga soo galiyo la qurxiyo qofkan qof u jawaabi kara mid ka falcelin kara baraash nooc aan ugu qaybino laakiin yaad naceeb tahay waxa meesha iska noqon saa de meesha noocaas ah adiga halba raadiyaa su'aashan inaan helaan rabaa jawaabteeda ma yaqaan siin kartaa baash maanta ordin way giraan giraneysa kolba meel bay ka giraan giraneysa mar kale waxaan tan waxa ay dhigay aniga waxaan soo shubay ma aragti qaar kale oo reer geysaad ba iska difaacay ee qaar kale ma aragti raa awdala isku lagu soo riixay ma waan ogahay marka baash ay u socoto anigu adigu ma helaan dareen awdala baa tan reer awdala isteed baa tan jirtaankaaga laga soo horbaxayda dood noocaas ah waa markii in laga fiin siirkaagi xaalad ma fiican soo ma waxa ku macsuumaysaa oo gacanta u taagan yahay meel ay ka socoto yaa naceebtaa dadu ka jawaab sida daraad baa soo weyn ku bedel shaqabkood ay wad ku socoto waxa soo noqday xamid maasheeye meega si la faqato soo dhow inaad tii xamid maasheeye soo dhowaad meemadii wixii baa wad wixii baa nala soo kashin qolo ma Saciid Bulug bis baan ka maqli jiray moogtay kuwa badan waxa Soomaalidu ku dhex jirta moogtay xisma maxay ahay nimankan la yiraahdo maxay ixtisaan ixtisaan inaga tahay ciyaartii iska yar aroorayna laakiin ismin nabin okay aradiyo iyo maaragtay iyo naxaabikum ay kala fogiina maaragtay waaba laba meeshii ma wada yaal laba ah mar hadaad u xoroto qofka waaba naxdibay maaragtay maxay ku xigta Umarow xiyaar baa tahay inkastoo maaragtay aan buuqo aad u yanu baarin
horta sideedaba anigu waxan ma fiicay bil qof la qof baa ma waxa loo galayo in nacayb kan bal ima ciid u nacayb yahay in loo ogaado ah ciid u nacayb yahay bal in loo ogaado ismaan yar laakiin umar oo adigu nacaybtaa marka adigu waxa ilka haya kala qaaday mar xilligu boqor qoday oo boqor waa inuu qadaafi ayaa aray marka qaraabo saxadii buu ku soo qaatay miya la boqor kana waa boqor ku xitaa reference buu anaga noo sheegay be ma yaa darta dhageysatay waa qadaafi ayaa ku aan wistare markii dambe ayuu wuxuu waxan saldanadaha afka isuk oo inuu sameeysan afrikaan dalal badan lacag waagi hore jamhuuriyadu lacag marka waxa laga casumay libya ayuu ku casumay boqorkii boqor kenko ayaa uu raay ninka leeyahay markuu ay oo Liibiya ka qayb Afrikadu Afrikaankaas wuxuu ku arkay kuulo iyo qalab yaalo iyo koofiya isagoo si iyo dibadda joogo dhanbay khatar wax weyn ummada Soomaaliyeed oo dhanbay khatar ku yiin waana wax weeyaan waa wixii ugu xuma ee adduunka soo maro qof Soomaali sameeyo waa taariikhdi ugu foosh xumid weyn inuu qof Soomaali intuu ilaahdo Itoobiya man soo horka ayaa badde qaadanaysa ayo waliba aw dad masaakiina ka dhaadhiciyo waxa inay sax tahay waa waan wax weeyaan waa wixii ugu axmaqnimadii ugu xumay duqoonimadii ugu xumayd dadnimo xumadii ugu xumayd ee qof Soomaali ku kacay wax de qof bilaa aan inoo dul qaadan karama waa in Soomaalo dhani aw kacday way in qofka waxa wadan laga hor joogso xitaa isaga laftigiisa la soo qabto maxkamad la taagay way waana ka bax wama santay bal adeer xasan oo soo dhow maxkamad arinka adeer xajina uu dhacay adeer xaji uu soo noqon maarkay bal xitaa nacaybtayna waxa maanta nooga taabatiide maarkay waan marku meel walba aakhirkiina iyo warkii hargeys ku soo shubtay waa maxay xitaa naciibti maanta oo dhan ma aragtay la waday meeshii wax isku timid gooni goosadkii iyo hargeys ma aqaano bal adeer xasan oo bal waxa kala furfur adigu bal xarkahan maanta oo dhan isku xulay adeer xasan oo fanaan miya darkaysan gacanta ii taagantay mise ma arkay may waa arkay waa ignore may waa kugu soo socday oo kugu soo socday in badan waa nala joogtay deynta joogtayna waan joogno ma aragtay isku xaq bayno ma aragtay isku xuquuq bayno marka dadde ma laa midow jeerna waa hadashay marka bal adeer xasan baa rabay moogtaa inuu adeer xasan uma jeerto waa jooga bal xarkahan kala furfur maanta oo dhan la isku xulxiray baashi foostadii sidii loo soo riixay hargeys ka soo dhaadhacday ma aragtay bal waxan bal kala furfur ma aragtay qaar badan maanta way xariisiin daari liiskaagi bay ugu dareenba ma aragtay ma liiskaagi waan ka saxumaa ma qaanta waa xukumantay halkaas hadda ku xukumantay adigu way xukunku maxkamad iyo lagu geeyay uma baahna adoo qurba jooga lagu xukumayaa daase marka taasa aniga la igu xukumay marka ka baqaw hamood in maxkamad iyo marxad dul mari doona shakhsiyan uga ma hadlayo laakiin waxaan maqlay in haadee qole wuxuu yiri halkaasan gantaal ka rideena halka gaaray waxas buur madow 7 sanado do jil biir la dagaalamay meel geeli sudaaqo ka bilaabmay dagaalku inuu banaaysto meel ay eelf weyn 7 sanado maare wal markuu dowlada ciidankiisa abaabulay marka laga soo adkaadaa oo jiray nabad nabad ku baaq jiray marka geeli sumeesh daaqay maanta ayaa laga soo kaxeeyo buurta la keenay meesh ku dagaalay marka horta ninka aad leedahay dhimad facbu ridaya geeli salku daaqay bu maanta buurta saaran oo 7 sano ku dagaalamay marka kaas anigu halka ficilkaas ma garanayo wuxuu sidoo ku keenay wuxuu halku ku gaarayo isagii baad dibad wareegaba oo laga mamnuucayba ninkii uu ololeynayay lagu shalay dadka u caayay Muuse ee uu ku tilmaamay nabiga ku tilmaamay isaga dibad wareega marka yaani waa ficilada ka soo baxaya hadii soo islay Muuse dad u gashado wuxuun ku si hormarsatid ajaraad ka si hormarsatid Muuse sidoo dambi dhaaf ka sameeyo oo halka la martay I don't know ma garanayo sababta halka meelahan la martay inuu taariikha been yaani ka sheego waxaan jirin boqortooyinkii dadka dhaqanka dhaqanka macaayo dhaqanka dadka beelaha macaayo yaani marka dhaqan way ka tagtay title ka dhaqanka istana anuu ma garanayo nooc uu yahay maana garanayn title kaasi magaciisana garanayn waayo aniga oo shakhsiyo title sidan ayaan beela ay karin laakiin urur iyo siyaasad baan ka hadli karaa isagu wuxuu sitaa uu leeyahay title baan sitaa marka shakhsigan title ka istii shakhsigo waa laba aad u kala fogey inaad dadka ku caydo title dhaqameed waliba dhaqan sheegad dhaqan xumo inaad haddana dadka ay noqonaysaa inaad ku caydo beelaha madaxdooda madax dhaqameedka anigu ma garanayo malaa'ifka ma joogno dadkana malaa aakhiri joogan anigu ma fobio inay bedeli doonto isaqfobio marka cuduradan waa cudurro faafa weeyaan dadka soomaaliyeedna cad ku aweeyaan ninka la yiraahdo odayga hadda kor kuugu qoran wuxuu ka mid yahay dadka cuduradan faafinay Soomaali dhan oo isku raacday ma garatay inuu darad fobio qabo haddana hawiyofobia ku darsadayo
هوية حتى مارتي وأنا كنا قلنا إن هوية ده متغير منه مركب رتبة دار العرب هوية نوجي هوية هو أصلاً هذا لنا عاصو كلاتا يقدام فيصل ورابلي رادو فيصل فاروق أبو بحيان رئيسي فيصل فاروق استقبل في تركيز هو عدا استهوي فو بيو خبا وانين حنون سمويان مركب يو overall شركه جود بوحيت هاي دول نمد الصومالي وحيلا دقائق لا هاي ومد الصومالي ايميل عمر لا هاي يا وحوي وعذرًا دارت فوبيا بابيسكا سومالي لان دولت بين غل لهيد هذه فقش إيوه أو فقش بعند دي شيء فقش بعد تدنا دولت إن إيران إستانبول ربعين دارت فوبيا نويق ربعين أعتقد وحاملين يا سومالي لان وحيابها أقول بدن إدي بوردي ودارت فوبيا بقول كيف بقول عذرًا أقول بدن سومالي لان إكذا قاقويدي إيميل كمرويدي إمانتنا سمرون أولي هاي وردت مانجل أمتيدين تدو حلاص ما يسنكره ودولنا لا يسنكر متيدين تد حنوسن أو عقدة يسن أو بحاتيدين وحي كب بحان إلا حنوسينا ودارت فوبيا دول النبي بعد دقائق ويد شقيق ما قرأت وأنا عذر كهاي ويان مركا إن وإيمان دون تأقون يهنين يوم تقعنا أرجع مارت إنستيتيوشنا لكن كوكوبو وحش رد ملا على دارت فوبيا ده ديس وما لنا بكسر على ما هي لكن دارت فوبيا ده المركي هو حقيقة أساسا طي حقيقة وصعتها محا كيني محا بيري برطوب يدو مرمتقد وقوف أتكون عيسي مركي قار قوف كوفتو يحيب أتكون عيسي عدان كوكونا حوا حدا قوفنا قوفنا عطايا كوكونا حوا وحا عطايا كوكونا يوحا زولقي اسمه بدلش أنا كما قبان كرازي هديك لمنو يدوني قوفنا وعاسي هديك وعمر تسوق عمر حب بادو اللعبت هذي ولي بره يا رب بادن بقوايستي هذي قصو يا رب بادن بقوي بقوص حمدانو ويكادي حمدا سوق معناه انه هو قهر ريسبا ديليت هو قهر ريسبا نعيب كا قهر يا تمرك برك قف كان نعدم بديلي كرتا لكن هذا عين قف كان بديلي كرتا وي كان هوريا مرك عبد الله وسو غبغب مال رك بدن بيق عنتو تاغن اه ما هو سو يا ويب انو ميلاي اه سو غبغبني يا ولادي روح هذا كدون عيان انو كمبل لي انا عندي سرحي قف كا كنعيبي dishaan iyo qofka colaadada ka dhishaan xitaa isku mid baa hadeg qofka colaadada ka dhaxayso tanbari wax kooban weeyaan qofka maanta rabayna kulka ka jiro wax weeyaan waa muddo kooban wax for everlast garay ma hawl in jiraan laakiin naaybku waa wax magaraas qofka ku abuuran lagu abuuray la sameeyay dabadeedna ma qorada een ama xajirta wax isku heesanamayaan jirine waliga laheed waaraya markaan waxaan qabaa wax weeyaan qolada Soomaaliland iyo aaminsan yes nimanka siyaasinta ah aragtida quraan jamiila mid way jirtay jamiila qof ku dilaya kuma jecelo harta jacaylkan eeg jacaylkan iyo naciibkan is dhex waday kala qaad ama waxa tiraahda weelana naciib yahay oo sidii boqol waxa ka raadinaysa gabadha waxaan iyada oranaya ka raadinaysa idin ka laftirkina dhexdin hore way isu dili jirteen oo dagaal weydiin soo dhaxmareen ama is naciibteen samaroon dhexdin hadan istilwaas naciibna hadan istilwaas naciib ma dagaal weydiin soo dhaxmareen ama imma ka mid ah absolutely تعال ما بيجي على ما ماشي محل إيش كده يا ماركو قف كتير قارو وقف كل عم عاركتي قف كم عارك تقول صح هير أفضل تعال ما ده حيال ميا إلا ويسو سوت اللي تاني وغير إذا فهمت ده شراسة صوص حدا تقول سمعت يا فاز ونقول حلو ما يقول سمعت يا ماركو إنه بنا كوسا بحان بابا ربنا بيه كون بنا كون يستيل ترى إنه بنا كوسا بحان يصنع عبادنا ويود اللي يصنع بيا هذا اللي سأكبر ليه هو ما قول ما هو حاسم جميل أي إيه لبا إيه أنا بمشي وحد دون يجي عدا نعبت هي عدا كنا عد إنا تسيكتو وأديش يفتحوا حتيري أن قاعد نقول سو دولان كإمارتي وهي عادي أنت يقري قاضي ده عنك ما نارك الكيسي برحك تكتي ما نار ما هي نانا تمي كتير كريان ما بتشري ما يدري يسوي ما هذا يقول أنا أفكار أنا أفكار هذا راعينا أنا قري مس إذا أنا قبوا حضلنا أنت حضل اسمك هيك أنا قبوا ما أعرف نقطة دي أنت قري قاضي نرجيسي برحك تكتي دولان أو ما أعرف تيرين لكن سؤال شو حكى يعني اللي فلقيني يبغى غربور مذوب على كيلو يجي تذكر رأي أوضل إساق قوين أبيين
wuxuu sii raaciyay قفنا واحد كعب بحر أنا ذي روح ويا إيه قبل دموت قال ذي أنا قد حظني أنا حتى بحكي أخذنا قفنا وين هذا ذي طوبك هجاتي وذي عشر فرمان هذا محمد كرا هذا ذي طوبك عادي الله يحفظه ذي كلا ذي روح ويا ذي حمارت وذي عشر كقال لي أنا ذي أنت صار مسوق بصدي أنا من تايل لك بالله هذا والله هذا قيسي أما 10 seconds بالعلي بالقصة عواي نكنين وأنا جن نعبي هو صف ولا يسوي والله يوم كذي على سمت بس سلام يا قفنا يكلي وسلام يا هوستيكا خيار توردن anu halka waxaan soo galay anu soo daba galay in xushmada uu hayo wasiir xamiid in xamiid maasheeye wasiir dawladda iyo arrimaha dibadda xiyaarta culus ee meesha ku jirta alhaaji umar yare ee xiyaarta dhan ee meesha ku jirta mawaadiicda oo weyn ka hadashay cala sabab tara wariyay weyna goofan ee magaca deba ugu qoran aan la arkayno ma garanayo laakiin sidoo kale marka walaalo mawduuca inta leega dadka xiyaarta ay ku jiraan mawduuca waad ku qasban tahay Soomaaliland goobta marka peace iyo tarad waxaad ku tahay tarad biska hoona fa afrika because waxa ka tahay qof biisna wala maya maya qof kana qof raisisa tahay oo genocide wada on xaq ogolayn oo qofka rightkiisa ogolayn oo dictatorship wada what are you talking about waxan ku yiri anigu eeg arrinkan inaad tan raaba Soomaaliland 85% ayaa yiri meel qof kale itaadiya hibo araba yiri raid baad wada terrorist baa tahay oo waxaad you are terrorist maxaa lagu nacay maxaa lagu yaa waxa laygu nacay qofkii wuxuu choice-ki ay yiba lay diidaya ay waxa weeyaan 85% of Somali lamba dorte marka adigu where you come from and tell me and islan sahmaaha waad khaldantihiin ila aan ay tamaa qadi mar waxaan ku yiri gobolka Canada kamida Quebec 50.8% yaad nacaybtahay horta marka hore bal noo fasir anigu waxaan nacaybahay qofka hor istaaga xaqayga aan doortay ee ah inay dadkaygu doorteen inay go'aan wixii hor istaaga waa qof buliya Hitler kama duwana dadkaas ee maalin walba intee naga soo furteen isteen space halka naga caayay genocide-ka eelaaminay adigoo meedhan hist waxaan ka geeyneynaa adduunka ee inaad genocide eelaamiso waayo dadka Soomaaliland xaq way u leeyeen inay go'aan dadkooda hibo hibo ku adiga ka go'aya ka waran waayaan sidee ugu qabtay anigu ma wararka biyadoodii lagaga riday shakiga maxaa ka sugeysaa iyaga u baahan safe in loo gurmado in Soomaali u gurmato oo laga dhabto dadkan oo laga reebo sida ugu gurmanayo ee ugu doodiya haryaabeen idinku ha eedaynina dadkani gurmad bay u baahan yihiin do you know what it means gurmad taasi u baahan yihiin sidii loogu gurman lahaa aan ka hadalo sidii loo qaban lahaa meeshan aan ka wada hadalo sidii dadnimada loogu soo celin lahaa iyagana nolosha loogu soo celin lahaa iyo qaab fikirka loogu soo celin lahaa ee runta aakhiradooda loo badbaadin lahaa iyo nasabiyadooda loo badbaadin lahaa ka hadalo waxa kale inaga daayo salaam aleekum haa waan maasan daal maxaa lagu naciyay xasan oo aniga ma aragtay anigu refresh baan haystaa oo
بغر كان كل نقانا يا موته بغر كوحيري ريا او دلوحي نعبي هنساق مركا انا قوابي اوكيد بلوحا سينا يا الله محايا جميلة انا ابتماتا محامد محاد ما راكتين اني عبتاي ملا بلسود هو وما راكتي بلسود هو الله محاد حسن عيناش ما نعبتاي مو بلسود هو جميلة ما جوكتا فالوين جوكا ويدو سلام يا انا وعدنا من نبعي ان اذيركي حسن عيناش يو اذيركي حامد انا ومن نبعي ان وحان ما راكتي دا وحانو هذا لك كيانينا وانقرنا يا يو لبدو دبا من لباتن سنة وقوان marka in niman xukumaan caraysan weeyaan oo reer Soomaaliland in waxaanan aan anigu ogahay hadii Alla idmu xilli aan fogeyn in hadii la noolaado waa la joogaa in inay maalin dhaw aan arki doono iyagu cid walba Soomaaliland ka jecel oo cid walba iyagu ma aragtay uga dood badan islaay maxay dadka uga dood badan yihiin waxa soo dhan oo ma aragtay in aftahanimo ho ay hayaan oo wanaag hadii waxaan ogeyn hadhto Soomaaliland ay ku difaaci doonaan marka waa u duceynayaa adeerraday aadna waa salaamaya in ayagu hadii aanu waqtiga ku simin oo iyagoo aan ma aragtay in wadankooda soo laabantay oo saa waqtiga ugu yimaadana kuwa tago labaduba hadiyadu oo hadii bay kale ku koobo in ogaadin uu hadlay u lahaa Allah isagoo waxa la naxab yahay malaha ma aragtay ku socobal ma hay iyada oo uu hadlay ninka daro ninki daro markuu furay hadalkii uu ka hadlay deeq wuxuu yiraahdo aamu aamu in arkasta laga ma hadlay deetna wuxuu galay dafiiri markii ba isaaqay oo wuxuu 3-3 sano been yaqo qurud lagu koray hadaba run baan ku sheegay in adeer dad Soomaalida cid kale ku dhaxay iyada isu cadawa iyada isti wali bana sidee isugto ay isugu xubay faltan iyo hadii bidkii dhibaato badan ee tusaalan ku soo qaadanaya anigu beesha ka soo jeeda beer habar jala waxaan isugu xignaa isugu dhawnaa dhibaantii labada isugu dhibaatada badan waa anaga laga yaabo adu goofano inaad tahay hadii nin samaroona tahay habar walba isugu dhibbantii ciisa isugu dhibbantii xifiltan tan istishan qofa isdilaysan miyaas cashii eeg munaafaqada hal shu qofa isdilaysan waad naftii ka qaadaysid miyaad jeceshiin ee waa maya waa nin colaadiid ka dhaxaysa waa naasna agtiin taa waa in runta la isu sheega taa markan ka imaado arrinka ah hadii baydinkeedi leeyahay marka si guud laga dhahay la weynayo waxway ka jiraan daarofobiyada uu sheegay waxway ka jiraan isaaqfobiya waxway ka jiraan hawiyefobiya laftarkeeda waxway ka jiraan lamana qaranayo lamana sheeginayn oo la afgabaadsan yahay xadir sidaa ma ahayn saas ahayd imiga tusaale ahaan madaxweynaha soo koraya ninka hawiye markuu qabsado wax la dhahayaa hayaay xamar boo la qabsaday dowladdu wax laga dhigo na kaalahay hadii biidinkeed leeyahay waxa la rabaa in hawiyeena la ku hubeeyay maxaa laga baqanayaa waxaa laga baqanayaa in beesha ay xoogaysato deetana ay dowladdu isticmaasho nin marka bal dadkan is wada neecabi wax isku neceyn baan aanu rabaa inaan ogaado marka deeq uu soo dhameeyo kabacdina raga kale inuu siineyna am warmaye anigu waxaan moodayay qof arrimo muhiim ah inuu rabo inuu ogaadaan mooday moogta laakiin waxaanu qeyr wuxuu rabaa inuu meesha deeqso oo ciyaalo suuqniba hadalkiiba waa masuul karo may in ay weerarto waa laga fiican yahay anihay weerareen saddex qodobood ba ka la hadlay mayaha weerareen isu horta adiguna boqor wiixad adiga weerarkiisa si hor dhigay maartay meel lagu dagaalamay haddii aad ugu timaado ma aragtay waa lagu soo galayaa waa isna cabiyay leena adkaysaadigu adigu cid baad maxaybtay ma aragtay qalbiyada adiga baad ma aragtay anagu marka haya anuu ma computer baan ahay ma aragtay qalbiyadiina anuu gaano anuu may waa dhaliyad waa dad midna la faqoto waa dhaliyad weeyo may su'aasha ku socda may waxa weeye wuxuu waa balaarin yahay oo iska dhibba qofka hadana loo jawaabi karin bade maxaa niraana daraga kala nagu gudbinay waxa weeye horta siyaasad kalmad baan rabaa inaan ku cadeeyo haddii rabto siyaasadda Soomaalida dhexdeeda taala xinku waa jira oo waxa xinka keenayna nin walba hami buu leeyahay Soomaaliyad qabiil aan hami lahayn oo inamadiisu hami lahayn ma jirto wiilasha daarood hami bay leeyihiin xinkaas ku kaca wiilasha hawiye hami bay leeyihiin xinkaas marka xinkaas wuxuu keenay reerihii si riixriixan waqtiga doorashada iyo waqtiga maad aragta ee xoolo yar meesha yimaadaan waa dhaqan Soomaalida u gubku oo la yimid waqtigii gumeystiga gumeystaha ilaa maanta ay jiro Soomaalidu ay u laadahay sidii loo xalin lahaa marka taasina de qofkii ma oran kartid adigu saameyn ma yeelan kartid siyaasadeed iyo saameyn dhaqaale in walba inuu muuqdo raba waana nin raga u xiniyale marka reer walba inta uu buu ordaayo marka aad leedahay hebel baal ridiyo maxay baad sameysay waxaas macna ma sameeyneyso siyaad baraba anaga waxa weeye saameyn badan buu jabuuti ku lahaa waqtigii uu joogay farmaajo waaki anagu Eritrea ishayna waaki halka waa saameyn waxa waa siyaasad mareer ba marka anaga dib noo geystay oo wax aan lugaf ka tirsan dadkeena
maxay dhahay hoblada ah oo heesa oo dhahay dadweynahan hanuunina haana danta u xagna waxaan leenahay dadweynahan habaabina halayna dibka waa in ay gaabsadaan waa in heesaha la isku marinayo xumaanta aljiya waa in qofkii boqor isku sheegay ama suudaan isku sheegay uu wanaag faafiyo halka ma ana idin bilaabay hadii kale warro bil ka badin dhaartay nolosheena inaynaan caafimaadaynin sigbayn wada noqonayna ilmiheena signiimkaas gudbinayna meel walba ka soo xirxireysa islaaniyo oo halka joogay Umar uma joogtaa adigu uma maareeyaysa islaaniyo oo halka joogay yaanana la joogay oo nabcaan qolo aan ogahoon anigu aanan dad sheegayno dheereey hebel baan nacabnahay inta ilmo dhaleen ilaahay in qoladii ay nabcaan markaas ay ciyaalkii iyagoo jiidaya ilmaha dad awow noqoto ama ayuu noqoto waa jiidaysaa baad arkaysa wax niyo saaqiye ma hadlaysaa anuu ma maqlaa ah saaqiye isma maqlaysaa inta liiraa boofane wax yar ma dhameysanayo waan degay soo gabagabeeyay kulayay soo gabagabeeyay ay waxa rabay ninka inaan nacaybka ka saaro waxa iga sheegtay anad iga gaarsiisan nacaybku aduu ku cunaya arurta yaan lagu xirin meelo cidla hadii kale oromay guusanayaan xabashinayaan gaalay u galayaan ini sheegay ma marka sida isku wadaan bal waxa soo qabsaday maxamed iyo waan ka baxay haddii hore imaqalay moos baan dhigay maxamed oo soo dhawaa maxamed ibraahim oo yaa adigu ma aragtay guusa uu rutay warma yaa anaba laba galin sugayo meel gaana bal suga baxay laba galin sugayo waan ka dhiban ku yeeray sayma maqlis qofna codkaygu mu soo gaartay war qofna waan imay maqlisa hataani ma maqlayo maleene war qofna dadka ma maqlaysa afaqoot haa waa dadku waxa ay wax qaldeen si dadka ma aniga maqlaysa aniga maqlaysa waan nagu ciyaari may sida naga tahay dadka gafana uma maqashaa yaad maqashaa qofkaad maqashay sheeg noo gogo ayay bulshada loo soo gogo ayay haa hadana ma ku weyn u tagi haa hadaan way jiraano day ku as xamar xildhibaanada imka ka wada hayba day ma aaminsanay in mustaq Soomaaliland ka suurteeda in laakiin si qof kale ee ha lagu duulo qof kasta oo aaminsan in lagu duulo waa la Soomaaliland ha lagu duulo aaminsan erigaas oo dhidka dadkan hal la daadiyo qofka aaminsan qofkaas waxaan ku gooreyska anaga oo kaliya cadaw lagu ma hadii islaamku xitaa cadaw ku yahay sababtoo ah dad islaam ah oo meel degan buu leeyahay hal dumi oo hal burburiyo qofkaas oo kalena af xumaduna waxa leeyahay nabadna waxa ka xaysaa colaadna waxa kaaga ma anigu ma aaminsan in Soomaaliland tii cid ku soo tuushay xaq bedel karta waxba naga ma bedel karta halka yaray ay koonahay kasoo ay soo istaagaan ma soo dhaafi karaan kata waxa la waxay nagu sameyn karaan ma jirto Soomaaliland waxa weeyaan ee maaragtay dawa wadan ee maaragtay wax walba u dhameystiran yihiin ee marka cidii maaragtay Soomaaliland sirxada ku soo duula ama aaminsan in lagu duulo horta runtii waxan qaba aragtida gaaban bay qabaan Soomaaliland ma aaminsan in ay cid dulmido ay ku iyadana in maaragtay cidii tahay ku soo duulaya dawa waxan baan aaminsan in ay riyad tahay in riyad tahay baan aaminsan yahay ma baan aaminsan cid baa soo duulaysa een Jabuutina laftirkeeda imka xasaradahan yare waxan yaryar way iska dhamaanayaan dawladda Soomaaliland haysatana in koon bedelaynaaba Jabuutina walaaltinimada ay halka bay nooga soconaysaa dadka soo Jabuuti deganay dadka Soomaaliland deganana waa isku mid waa dad walaalaha weeyaan waana waa dad haybahan xitaa isku mid weeye een markaas Soomaaliya waxaa la gudboon in Soomaaliland martay qoysigeed ka shaqeeyaan iyaga anagana waxaan la gudboon inaannu nabadeynta Soomaaliya ka shaqeyno si iyaduna cagaheedis ugu taagto anagana waxaan naga dhimanaa noo dhameystirano kadibna laga wada hadlo sidii loo heli lahaa Soomaalida inaga maqan een halkaas ayuu xalka ku jiraa in xalka laga wada hadlo wanaagsan laakiin inta in la yiraahdo reer hebel ba reer hebel naceeb ma qodan laga shaqeeyo wardadka dadka wada degay labada reer dadka isugu dhaweey wada degaa way istilaan had iyo jeer haddana dadka iyaga isugu jecel waa istiliya dadka isugu jecel sababtoo ah wada inaan iyo aftigi weeyaan adeerka maxaad ah hooyada ayaan rabaa marka nilan foid debelag iyo ek iyo adoo imka waxa leedahay anigoo iraaday imka hargeysan ma jirto adiga marka nacaybki wuxuu gaarsiiyay inaad tiraahdo awdal ma jirto anigu waxaan ku base gareynayaa facts adigu soo Soomaaliland oo majority go'diilada waan go'aynaabaad leedahay ma jirto aniguna waxaan ku leeyahay een boor maxalayna awdal oo siyaad bar rasmi ma jirto hate baa lagu sameeyay 1984 ka shaanti baan markii la sameeyay marka don't tell me wixii loo sameeyay waa xuduud beeleed in dhul dad kale leeyihiin lagu gooyo xeebada dadku wada difaacan jireen lagu siiyo